رئيس الوزراء الصومالي وكل اللقاء التجالية الصومالية كل قنواتنا كينيا اللعونا حاليستي وريكا والقرية ميتكا ميدا إذا عدها مقالة مقدشو ومانتا قرح لوبحر قاري جيسا قدوميها حسبقة كلمية وشيقاي إن مدحوين السيناي وقتنا السري إن ومشرع النقضاء حسبقة كلمية امتحانات كتوكسيدة الصومالي اللان وصير رسمي أمانتا أبلوضي كوميشن كدورشوين كي سومالي لان او صدح بقول او قوف قوتي جابيي هنان كعصوب اي دورشوين كي عدبحين تا سومالي لان مناسبات بلاران او لغو سودوين اي وسيركو حقين كهوين كي بود لان او لغو قبتين مقالة دا لندن اي ورركو قدن بي اي ودن كان بريتن قضبا دا اي قضبا كان اياد كو مغلقون تان وركي نقدر راح يسيس كدب او ديار قروبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن توعا أو ناكسن داو ذي الملك استود نقد داو نيسان كسر دوا ذا ورك الرويال تي في أو ستو سيدن كجيم أنايا استوديا مقالة لندن وركنا واحد لس عصيد دونا أنيقو محمد عبد السلادة قدوميها حسبقة كلمية موسى بيحي وما أنت شير تلايد كو قبتي مقالة هرقيسة حرومة الصومالي لانا يوحا وشيغي إن وسكقتنا سلي إن وتهتمو حلقة مدحتني ماذا الصومالي لان يحس بقاسي كلمية وعنا وشيغي ان شرح الرسمي يحس بقاسي كم تلي دونا اوي هاي مدحوين احمد محمد محمود سلايو وليين محمد يوسف يا واربحين تاوركاسي نوغا صدري مقالة ظهر قيسا قدوميها حس بقا كلمية موسى بيحي عبدي ومان تشير ترايدكو قبتي مقالة ظهر قيسا ايا قبيهان بشا عاكي قاضي نوسكي عسلي هنكيسي مشرحة شكدا مدحوين يحس بقا كلمية مصبيحي وحا وشيغي نو تناسولي مدحوين السيلانيو إساقو نكو دوضين قرب كحكومة دو كالب هلاي لقاقان قوليستي تارتنكي السياسة دادو دحيي مصبيحي مدحوين السيلانيو وحا نو يري حدوني عالكن حزبان كلمية مدادة وصراعة لاوستا نوضية دهلا رمس دحسنا راه ده خلاف سياسية أو تارتن سياسية كسوشري خلاف قاسي وحسن كوها يي مشارح نمدا مدحوينه kol basin soo dhigtaba kol shirweyn dib u daaho kol goor ah wax lagu jiido kol shirweyn xirmo hadan la jiido waxa isa arintu dhab ku socotay murashax ama farsamada naga jiitan dheerata haato ama ay noqonayna arinta murashaxnimada waxa aakhirki isa soo hor joogsaday aniga iyo madaxweynaha iyo aniga oo gudoomiyaha iyo madaxweynaha tartankaas wariba xadaafir badan aan u baahnayn uu keenay oo xisbiga dhexdiisa iyo qaran aan aanu baahnayn hadii tartan dhaco cid baad kaato cidna waa la reebaa cid way soo baxdaa kulmiya murashax qoran buu yeelanaya sida xisbiga kala dhanba malaha qoladiina kubadda taqaanaarkaas ayay saaxalay Spain oo koobkaysta waa laga saaray saaxadda iska laabatay iglaro ciyaaraha soo saartay iska laabatay markii kulmiye iyo odayaashiisi iyo dadka xoogisii waadeen ninka la reebay ee la laabtay waa aniga taana waan qaatay ninka murashaxa loo daayay xisbiga murashaxa mudana waa madaxweynaha waa ciyaar geyma oo siyaasaddu iyo kubadda iyo nolosha waa ay leedahay may ahayn inaan wada wadaa murashaxnimada waan qaadanaya haddii kale waan burburinaya ma noqonaysa haddii la reebo waan dudayaa ma noqonayso haddii gardarro iyo wax lay geystay ciil baan ku qabaya intaa waa ka weynaa xisbiga oo turayna la xajalaan ka qabnaa mustaqbal dheer oo boqolaal sano dalka talyaaban doonay anigu haddaan wax waayo maayo kulmi haro waxaan ma waayo haddaan murashaxnimo ka haro oo karaamada xisbigaadu leh qarankeenu tumaanta ku jirna waan u baahanahay in cid laga adkaato ay qaadato oo danta iyo qaranka u tagto tanariga waxa igu maaha dad badan oo caraysan oo saaxiibada oo taageerasha waa wax weynay jiraan laakiin dalkan rag badan oo kamid ah waxay soo mareen waxaan ka adag qofku markii hore haduu naftiisa qoray wax doonayo shaqo dan gaara oo doodi kara kulubeer buu guur kara uu caroon kara uu badbood kara anuu hadaan murashaxnimo doonayay waxa quraha ahayd waxaan socday wax badan oo waarimana iraadahay dadkuna hal gandheer u soo maray oo jira tolow baris jaabi inaad wadadeedii wax ka tari karto
taageerayaasha garabka kulmiyey uu hoggaamin jiray Muuse Biixe ayaa iyagu dhankooda saluug ka muujiyeen masuulkan ee hankisa musharaxnimo hoosgeeyo madaxtooyada Maxamed Yuusuf Bakayle Royal TV Hargeysa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo booqasho ku jooga waddanka Kenya ayaa habeenkii xalay waxa uu kulan la qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi Kenya waxaana uga warbixiyay xaaladda waddanka Soomaaliya iyo waxa looga baahan yahay jaaliyadu inay ku dhaqaaqdo xilligan wariyeena nooga soo warrama magaalada Nairobi ee waddanka Kenya Cabdiqani Qordheer ayaa warbixinta warkaasi noo haya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamuud iyo gaamareeyo ku sugnaa dalka Kenya ayaa magaalada Nairobi kula kulmay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyadoo kulankan looga hadlayay dhibaatooyinka haysta Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya kulanka oo ay soo qabqabsay safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayna ka soo qayb galeen jaaliyada xilibanka laga soo doortay degmada Kamakuji safiirka Soomaaliya ee Kenya iyo mas'uuliyiin kale loogana hadlayay xaaladda nololeed iyo dhibaatooyinka haysta Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed oo la hadlay jaaliyada ayaa u sheegay in madaxda Kenya uu kala hadlay in aan la dhibaateen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Kenya isagoo xusay in xukuumadiisa ay ka go'an tahay inay ka warqabto xaaladda ay ku sugan yihiin jaaliyada sidoo kale waxa uu ka hadlay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya isla markaana waxa uu sheegay in aysan jirin qaxooti si qasab ah loogu celinayo dalkooda ugu dambeyntii xilimaanka laga soo doortay degmada Kamakuji Yuusuf Xasan ayaa la hadlay TV-ga Royal waxaana nagu warbixiyay kulanka ra'iisul wasaaraha uu la kulmay jaaliyada Soomaaliyeed afadeeda ka tirsan ayaa la kulantay ra'iisul wasaaraha anagoo ku soo dhaweynayna magaalada Nairobi isla markaana ka hadlayna dhibaatooyinka haysta guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidii wadajir aan u xalin lahayd marka waxaan meesha ka sheegay in shan jeer aan madaxweynaha dalka la kulmay oo ka hadalnay dhibaatada isli haysta iyo sidii looga joojin lahaa isla markaana loola dagaalami lahaa oo lagu howlgali lahaa la dagaalanka argagixisada iyo dadka doonaya inay waxyeeleeyaan nabadgelyada iyo xasiloonaanta taasi madaxweynahana markaan la kulannay annagu haddana xildhibaanada Soomaaliyeed wuxuu diyaar ay dowladdu u tahay inay sharciyeyso ganacsatada Soomaalida ee halkan joogta wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda immigration-kana laga qoro iyo wasaaradda arrimaha dibadda ra'iisul wasaarahana wuxuu sheegay in uu kala hadlay madaxweyne ku xigeenka arrimahaasi aanay ku heshiiyeen in arrintaasi ay habboon tahay waxna laga qabto sidii loo caawin lahaa ganacsatada doonaysa inay hantidooda soo gashadaan dalka iyo kuwa horey u sii joogayba ay wax qaxooti waraaq qaxooti haysto oo xoog lagu celiyey ma jiraan waxaa jira dad aan waraaq haysan oo la celiyey taana dowladdu waa laga dacwooday xagga ururka madaxa midoobay iyo aniguba waxaan heshiiska uu yahay in ninkii doonaya Soomaaliyeed loo fududeeyo laguna caawiyo haddii ay noqon rabaan laakiinse qof aan diyaar u ahayn amase aan ku noqon karayn Soomaaliya in xoog lagu celinayo ma habboona mana dhici doontaan u malaynayaa sida heshiiskan dambe uu yahay maaha markii ugu horeysay oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu la kulmay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyadoo haatan ay ka duwan tahay kadib markii maalmihii ugu dambeeyay xaafadda Islaam magaalada Nairobi ka soo gudeen howlgallo fara badan Cabdiqani Xasan Qoor dheere TV-ga caalamiga ah Royal Nairobi Dr. Cali Maco oo ah dhaqtar Soomaaliyeed oo ka howlgalaya waddanka Britain ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland halkaasi oo howlo caafimaad lagu wado inuu ka fuliyo wariyaheena Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Garoowe waxaa maanta magaalada Garoowe caasimadda Puntland lagu soo dhaweeyay Dr. Cali Maco oo ka mid ah dhaqaatiirta ugu caansan Soomaalida isla markaasina ku takhasusay cudurada guud iyo cudurada ku dhaca urka jirta soo dhaweynta Dr. Cali Macawaweys ayaa waxaa si wada jir ah uga qayb qaatay wasaaradda caafimaadka Puntland dhaqaatiir ururada haweenka iyo waliba bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana gegada diyaaradaha ee Garoowe International Airport kaaga muuqanayay haween aad u fara badan oo ruuxaya calanka Soomaaliya kan Puntland iyo waliba sawirro uu ku xardhan yahay Dr. Cali Macawaweys waxaa xusid mudan in haweenka soo dhaweynta qaybta ka ahaa ay u tirinayeen taxabur aan bura oo lagu soo dhaweynayay Dr. Cali Macawaweys waxaa ku dalbadayna waa dawladdii Puntland
حدو دوين بوكان كاتير كرابا وحكو تلحيس انتو حيين كيلوغال انت اكدب ايا دكتور علي معو اويس وها لو كخاي حرمته او كهول غلي دونو اي كو تاله مغالدا غراوي اغاسيما وزاره العافيه كبونتلان عبد الرزاق حرسي حسن ايا او شغي دكتور كا اني وزاره دي سو ديار او تهي اني لا شقايسو وها هلكان فدينا ان ان كسو دوينو دكتور علي معو او رنتي ان مقانو او دكتور سومالييدا وزارة دونا بيشهد ودمي سي حرير جوكتا اي لالهي اي انا كنا عسوني اي لوونا ياري انو كوتلا سوكارا اي تاسو غشو ياي انو خبرة ديس الشاقو اي اقوان ديس وغفا اي امات الصوماليات ملك استا اي بي مادان اي وطو تخطل قادلا هاي انو ام كعسوني وزارة عقمات ايضو كي لغا دولة دكتلا انو لخطل قوصا شاقي اقوان ديس اي خبرة ديس سيدو كلا وزير كحجان كوزارة عفمات كبونتلان مروى آمنة محمد عبد الله أيا سودوين كدبشك تاين دكتور علي معو أويسو النقضي دكتور كيغو هرية إبو حيا شروضها دقاتير نمي وزارة بونتلان أي كدو نيسو دقاتير تا إسلامر كاسين أو بلان قادي إن إلا شقين دون تو وزارة ديدا شروضي هي لابحنا إيراي سميسي وزارة عفمات كاي سميسي دكتور علي معو أويس أيا أنت أكدب كور بحيي سيدا وقوف رحصانيا هاي إماشها قروي ونمهد ألي الشعبك سودا وينتي سي قيبتكا إسلامركا سينا شرحاتكو بنك بحيي عذر هذا وتقصص كيدو ليه هاي مدى بودلاند ومدى صومالية ملك استعجور تبا وحن ليه ديار بانهدف وهاي إذن هل كان وحي آنيق قرن كيغا أح إنا لذلك وقبتو خلب خاركود أو بدل وكامل وين خاركودا أنقال إمانينا dadka umadana matqana waxa rajaynaya in loo kaafto mo maarti in dibadda ama bananaa in la tago oo la isku soo daweeyo waxa rajaynaya daawo aniga kulli wixii aniga tarankayga ah waxa rajaynaya dhaqaatiir aan la shaqeyn karno in Puntland laga helo ama magaalada Garoway aan ka helno hadda 35 sano ayaa waxaan ku shaqeynayay matqana cudur guud oo dhan markii la yiraado ama caruur ha noqdeen أما الدمر هنقلين أما الددك بأركتي الرقة هنقلين ملك استباء متقانا إلى ديار واحي وحاوي وجنرال ميديسين مركي ليرادو أيام ديار واحي وحاكالو التقصص قوني عن وخباء ورقجرتا ورقجرتا مركان ليه وحاوي وعلوشا وكليها وبيركا وصنببادا وضنها انتاسنا سيقوني أخ أيام متقانا التقصص وليها taasu waliba waxaan meeshaan hadda ku hayaa waliba tubadii la iskirinayay oo caloosha lagu fiirinayay tubadii xagga dambe la gelinayay matqana iskaan matqana ayaa wadaa oo lagu fiirin karo caloosha inay biyo ku jiraan beerka inuu qofka laga hayo kaliya inuu qofka laga hayo in sababada laga hayo in matqana cabin dhicirah laga hayo dhan ayaa la ogaan karaa ninka caloosha ka jirana oo calool jir calooleed uu qabana tubadaas hadii wixii markii si fudud aan loo ogaan karin tubadaas la gelinayaa tubadaas hadii la isgeliyo gastroscopy ama endoscopy baa la raadaa laftigiisa waa wadaa marka shaqooyin badan ayaa insha allah hadii aniga taran wixii aan sheegay sidaan sheegay tarankayga intii ah waa sameynaa safarka uu dkt cali macwa way isku yimi garowe ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee Puntland uu ku yimaado waxa uuna dhaqtarku ballan qaaday inuu inta karaamadiisa ah wax ka qaban doono cudurrada dalka dibadiisa loo aado hadii allah awood leh uu raali ka noqdo عبد الشكور عبد الله احمد عبد الشكور شاشا تلفشنك على ميجا رويال قروي
maamulka degmada kaxda ee gobolka banaadir ayaa waxa ay wadaan howlo ay ku furayaan wadooyin ku yaala degmadaasi kaxda oo xirnaa wariyeena cawil abukar maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada muqdisho maamulka degmada kaxda ee gobolka banaadir ayaa howlahan wada furida ka fuliyay gudaha degmadaasi iyadoona uu horkacay gudoomiyaha degmada kaxda abdi kamil daba waa kan gudoomiyaha degmada kaxda oo ka warbixinaya howlaha wada furida oo ay saaki halkaas ka bilaabeen saaka waxaanu halkan u taagnaa inaannu furno jidkan oo ah jidadka degmada kaxda kamid ah jidkan oo maalmahan baa isku hawleen gudida deegaanka ama degmada ay isku hawleen gudida degmada ay isku hawleen inay furaan ayaga iskood oo iska wax u qabso ay ku furtaan waxaanu salaan idinkaga wadaa gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho iyo dhammaan gobolka banaadir aan kaga wadaa saaka inay noo imaadaan baan jeclayn saasaan aad u jeclayn xalin aan u sheegnay waxay dhaheen waa idiin furan yahay waadna samaysan kartaan waadna furan kartaan marka waxaan idiin kugu baaqayaa insha allah hadii ilaahay iraado in degmadu ay gacanta isqabsato sidan oo kale iska wax u qabsato dhammaan mashruucan dadka furinaayo ama ganacsata ha ahaato ama ha ahaato dadka deegaanka ah ama ha ahaadaan qurba joogta aad baan ugu mahadcelinaynaa inay tan oo kale ay sameeyaan dadkuna ay ku daydaan ayaan aad ugu mahadcelinaynaa injineer buule oo isna ku sugnaa halka ay ka soconayso howlaha wada furida ayaa halkaasi ka hadlay allahu salaatu wasalaamu calaa rasuulillah allahuma salli calaa sayidina maxamed wasallim waa aad iyo aad waxaa maanta farxad ah in wadadan maanta oo horay u furneed in maxaan kule dib loo agaasimay oo loo magac daray jeneraal liin liiqato in lagu magac diray degmada kaxda in wadadan cusub waxaan doonaynaa inay dadweynaha deegaanka degan inay ka qayb qaataan inay ka qayb qaataan ganacsatada soomaaliyeed iyo ganacsatada deegaanka inay ka qayb qaataan iyo qurba joogta soomaaliyeed oo doonayo inay sadaqaystaan wadadan waa waddo ka baxda maxaan kule kaxda ka baxda ilaa iyo siinka dheer tegaysa weeye waxaan doonaynaa inay kaalmay ka geystaan soomaali weyn inay kaalmo ka geystaan soomaaliya oo dhan bay maraysaa waa halbowlaha weeye degmada weeye waxa weeyaan meesha oo maxaan kuleeyahay jidadka ugu wanaagsan oo halkan hadda ka socda weeye rabnaa wixii awooddeeda karaankeeda ah hal kaariko laba kaariko ninkas awooddiisa nin kastaba awooddu ilaahay siiyey inuu nagu deeqo jidkan soomaali ayuu anfacaa khaasatan wuxuu anfacaa dadka islaamka u anfacaa waxaan rabnaa in aan lama qabtaan dadka jaaliyaha dibada jiro ganacsatada dadka alxamdulilah danaynaayo in macnaha maalinta qiyaama ay u gudbaan waxaan rabnaa gacmihiina in aan naga haqrin iyo xoogiina aqligiina aan ku soo dhawaatiin gobolka banaadir cid kasto wax ka gasho soo macnaha wadaha gasho waxaan rabnaa inay wax bixiyaan oo ay garab naga siiyaan annagana waxaan rabnaa insha allahu tacaala ilaah idinkiis inaan waxba ka akhrin jidkaas aan dacad ku furno wax la midna aanan suubino mashruucyo badan oo macnaha degmada kaxda wax u anfacaayo deegaankeena wuxuu noqday macnaha jiido malaho khaasatan dadka quseeyo macnaha ganacsatada ah ilaahay xoolaha u saqiray iyo cidda daneynayso islaamka ah iyo kuwa dad jira wax uu baaqaynaa in degmada kaxda ee oo jiido la-aan ee macnaha ee tahay jiidahaas ay qabqataan baa mahad iskale isukaaya keenay waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay degmada kaxda oo aad iskugu howleen iyo ganacsatadeena sharafta badan iskugu howleen inay wadooyinkooda iyaga baxsadaan inay iyaga waxqabadkooda bilowdaan soomaalidu waxay tidhahdaan ninki wax bilowda ayaa wax loogu daraa marka waxaan aaminsannahay maanta inaan dad isku kalsoon ee wax qabsan kara ee wax siyaadsan kara inay dadku yihiin maxay ahayd iskaashiguna waa wax dhan aniga degmadan waxaan imiday iyadoon degmana ahayn howl kalena ahayn adeeryaasha ayaa wada taagan waxaa joogo maxay ahayd guddi toddoba intaan bixinaan dhahna war hawshaan aan qabsanna iyadoon weli degmo laga dhigin cawil abukar maxamed royal t v muqdisho komishinka doorashooyinka ee soomaalilandna waxaa 300 oo qof maanta ay ku tijaabiyeen hanaanka cusub ee diiwaangelinta muwaadiniinta soomaaliland kuwaasi oo la doonayo in habka ay u shaqeeyaan la ogaado kadib markii la sheegay in hanaankan cusub lagu qaadi doono diiwaangelinta dhowaan doorashada soo socota ee soomaaliland lagu wada inay ka dhacdo wariyaheena nooga soo warrama magaalada hargeysa
محمد يوسف أي وربحنت وركاسي نهيا. كوميشن كدور شوين كسومالي لان أي مانتا صدح بغول وقف كسمية تشابو قلب كعصوب أي كوهر قلين دونان ديوان قلين تا موادنين تا عود بحياشا دور شوين كمدحتين مدى السومالي لان دور شو دا مدحتين مدى سوس عطا السومالي لان قدوميا كوميشن كوربحنت كلها اللي مقالة هرقيسة أي افتيمية تلابضا إيا سيدا يوهر قلين دونان وحنو يري تاكا هكا وحنا كبلاوني تشابو أنا كسرين إنه قلب كدي وانجلينتا عاد بحياش هرو جيدين إنه بلعب الدورو كل كولد دي وانجلس ما يبلعب من ترى كي هو قادين دي وانجلس بلعب تي واتجابو واتجابو أنا قلب كسرين إنه بس إذا أكتين مشكلة كعلينتا استي وانجلس هي طور الشغبة سيد كلية أنا كتب حينا وحلا سلا قرصي إن أي تهاي إن السبسلة دي وانجلين دي وانجلتا أنا قف كستو مواطن هاي مرؤون ويستيوان قليو سي هادو كعلين سيزدك علين لو قبطو ايا قلبك لو قبطو اما فراحة لغا لغا تسكا اما صور كبوشيغا لغا قادا اما نظامية كلاجرا ايا نيبادن درسنيس واحد يدن لسلقرت مع خبرة عالمك معانيك انسي لكن شوكتي ان إشا او ويلك لبضا عندو او ويلك لغا صورو اي تهي فرشوات اوفيا عن لوكو قبان كاريو مارتين قف انو كو علين كلام فقا معلين حبي مارك الصور كويلك لغا قادو هادو دور شهر قلي قالوا كمركة اللي قليو وحاو شيقي يان قف كاسي لبا شهر قلي هادو مقا عيو كلاو كدوم بو شاكتي دا كدوم بو شاكتي لكن سيور كويلك سيا صوبحيا هادو لبا شهر قلي او استحن شهر قلي او مشن شهر قلي كنت سيور شيقي يان واقع سنة سور كو عاركي سمانو ماليا وهاش قف ايش اللو قليو ايش لغا قاضيو كوكا قلب كيبا قيب كم ذائم كأنه ودك أنه كأنه أو كابن تجابة ده نقص ثمانية إنه تجابة ده توحي كسب حاد على إيدا أي إنه إيجي إنه برسه ده أوقا بني يو يين أنا قبانين هو وقت إنه ده فرصة إنه ما سوى سنة عالم كده كسوي بسنة عالم كده إنت كسوي بسبب ده يسحيسي سا أو حاسو ثمانية أبي ترى هذا يسحيسي تبي نسكه بيننا إن حسيد اللي نوش يجو يهوا نو قبانيو وطن تركله ينو فلني ين كلام een taas waxa ka soo baxay inta qalab ku soo iibsan doona hadhow diiwaangelinta weyn ku galayna dalayda halka taas maanta ee socotay ana halka maartay in aan ku tijaabinaynay waxaan la joogo goob joogka commissionka waa naga saddexdan baan ku joognaa saddex qof oo kale naga mid commissionkana waxay joogan Baki degmada Baki oo waxaan uga aamanay laba goobood inaan ku tijaabino meel Hargeysa magaalada ah iyo meel miyiga oo aanu dooranay degmada Baki صدق كوميشنر بقى يقول حاجة كم خن أنا أقول هالك رديسا شوقنا ساسهوس نقول سعطة واحد تقول جوب شو كا ولا لا شو جا حساب تقرن كا ولا ذاك كنا اللي يجي مار تسي أي سو سعنا يو واحد كلنا نقول شو قال هذا سبك سو ساعة تقال إذا ما مار تورد برشدة مرض حبلان واحد كلنا نقول شو قال هذا أكاديمي ذا إذا أدو جلستا رويال تي في سرقيسة مناسبة بلارن أول جسر دوينة يوسير كحجينك وسرد هواينك بوتلان أو بغشة كتشوك تودن كان بريطانيا يا هواينك يا حلاوة حلوة قبتي مجالة تلندن مناسبة داسي وحي نوغا قيب قلي وريه إن سالم سالة دورة واربحين توركانا إنو هيا أقول سويدار سي لغو برنية هبكا إسكولا سان قادي كران قناعسيغا عسريغا إيا شرعي عادة إسلامكا يا وحا لغو قبتي مجالة مقدشة عاصمة دا الصومالية وحا نكسو قيب قلي قناعسات الصوماليات يا علماء الدين وريهنا عويل أبوكر محمد يا فافاهين توركاسي مركلينو هيا أغوان سويدار سيغان لغو سو قبقبية مقالة مقدشو يا أهمت لغة هلييي قناعسيغا عسريغا إيا سيدو قلي شرعي عادة إسلامكا يدونا أي أقول السويدار سياسي كسو قيب قلين مسؤولين ككل السعودية شركة لها جنعسية كجرة دلكا وكون قار كاميدا أقول يهندي كسو قيب قلي يقول السويدار سياسي إسلام كان كهضية جنعسية عسرية هي شريعة إسلام كوحي لا يسكا قبان حقيقة أنه يرى لعل واحد لبع هاي هذا بنقطة إسلامية وكعسوية ودنك كنت هنا نقل بلاوي على رابطا أيان خلقوا هاي وقولوا هذا أمر سدوس كنا أدو السفهمين هذا المحاضرون كنوعا وحيكيين السائحين ودتوا أدو سيفهمان ورمضوا أي فهمان وعلمهم عصر ورمضي هلك الروي من بأي سفهمان أي تصنع كبرت إن السهلاناتو لتعامل كبنوطة إني لتعاملان إيو دفع خاصة كنت جنعسي وكجران إلي فهمان جنعسي وكجران
faa'iidada ay u leedahay runtii waa arrin aad iyo aad aan uga mahadcelinay madaska arrintaa ka dambeeyey intaasaan dalmida kusoo aqaadana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi waad og tahay qodobka labaad inaad ku kaydiso meeshii loogu talagalay ee dadkii u dejiyey qawaaniinta ay ugu talagalay in dawada lagu kaydiyo iyo qodobka saddexaad inaanaan xayeysiin u samayno aan idaacada si lamuni waa daawo daawadana dhibna waa leedahay dheefna waa leedahay marka weli shifaasiyaal kambeli daawo fiican ay keentay daawo intaas idaacadan ka maqashan marmaanta maqlan insha allahu tacaala allah idin barakeeyo sheekhana su-aal baan u sidiibaya intaas kadib barnaamijka dadkii soo qabanqaabiyey akhuna cabdiqaadir iyo dadkii ka soo qeyb galay iyo sheekh cabdullaahi oo soo gudbiyey intaba aad iyo aad ayay u mahadsiin waana barnaamij loo baahnaa waqti loo baahay inaan ku soo aaday qurubta islaamiga barho ayay soo baxeen ilaa ka soo bilow kun sagaal boqol labiyo toddobaatankii bankigii ugu horreeyay banki doy al islaami ama banki faysal oo masar uga aasaasay ilaa iyo hadda oo afartan sano intaas ayay jiraan welida dadkii mucaamaraadka iyo kuma galacda dad fara badan waxay kala saarieen xataa burugtan caaliga confessional banki la yidhaahdo ee nidaamka reerada ku dhaqma iyo burugta islaamiga qaarna meesha noogu yimaado waxay kuleeyihin xoogaa ribada markii laga hadlaayo oo kale waa un farsamayseen waa isriibadii maxaa yeelay hadday awood ahayd lacag kaashoo la qaato oo muddo lagu qabto kadibna lacag ugu saara hadday riba nasii ahayd idinkiina maraabaxa keentana waa adaadeen shaygaas alaabta lacagtaasaan kugu galay marka la yihaahdo ninkaan ugu soo bixiyaa ma ogoshahay mise adaa soo baxsanaya mise waka adaysahay beec iyo shardi nebiga sal allahu alay wasalam waa reebay naha rasuulullahi sal allahu alay wasalam can beycin wa shardin isla socon kara beec waa gaar shardin waa gaar beldiga ku xiga waxa weeye waxaa u naqaan carbuunta waa la sameeyaa carbuunka isagal qaacidaa ka taalla haddii aan alaab soo gato masalan oo la yihaah boqolkiiba afartan sii bixi lixdana markii aad soo diyaar garoowdo ayaad bixinaysaa haddii aan soo diyaar garoobi waayo lacagtii waa la qaadanaya sidaa mata mise carbuun saas maa hadday sidaa tahay baayicana qofka geedaya wuxuu qaatay maalusan xaq u lahayn waa aklu amwaali annaasi bilbaatil mana bannaan marka xuquuq la hadlaayo xuquuqdaada adaa mumaaqi kuma manto islaamku saasuu qaba madaxweynaha dowladda u sareeya xaqaada ku leedahay adaa hadda adiga ka seexa taariga waaye laakiin haddii lagu dhaco aday dhacay markaas adana kuu maqan iyo lagu cadaabo adduunka haddii cadaabadeeda waa ku siinaya laakiin matalan tusaale yana soo qaada shirkadii waxeeda way oofsaday marka laleeyahay iyada naftirkeeda hadday dhibaata ku dhacday su-aasha laftirkeeda maaha inaad hay-adaha difaacayo laakiin waxaa rabaa dadku inay fahmaan waxa ay leeyihiin iyo waxa lagu leeyahay aniga iskoolaan dhigtaa lacaga layga rabaa cunugeena wax lay baraaya waxaan u leeyahay so sidaas maaha haddii cunugii waxba lay bari waayo waa inaan dacwo oo soo agaada cunugii waa kan saddex usbuuc iskoolka yimid hal xiisada nooma soo gelin lacagteeda lay soo celiyo haddii la ii celin waayo markaas waa laii gardaraya laakiin wixii aniga laygu lahaa waa inaan bixiyo ana wixii aan lahaa waa inaan weydiisto haddaan waayin cadaalad hadday jirta dacwoodo haddii cadaalad adduunka loo in aakhiray jirtaa laakiin yaa loo xanaaqa ninkaan muxuu wixiisa u ilaashanaa shirkad waxeeda ilaashana ninkaan wixiisa ilaashanaa dabaala wabilaahi tawfiiq. Cawil Abukar, Royal TV, Muqdisho. maamulka degmada karaan ee gobolka banaadir ayaa waxa ay sheegeen inaysan aqoonsan doonin dhulalka sharci darrada ah ee lagu kala iibsado gudaha degmadaasi karaan. Wariyaheenna magaalada muqdisho ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya. maamulka degmada karaan ee magaalada muqdisho oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday isla markaana digniin u diray dadka sida sharci darrada dhulalka uga iibsada gudaha degmadaasi isla markaasna wata dokumentiyada sharci darrada ah. Gudoomiyaha degmada karaan Axmed Xasan Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay arrin aan loo dulqaadan doonin isla markaana loo baahan yahay qofkii doonayo inuu dhul iibsado inuu la yimaado dokumenti sharci ah.
هذا هو كان قدوميها دقمدا كاران أحمد حسن يلحو وأرماسي كاليا أبوس بدور سارة نقشدة نقشدة بدور سارة ذاتك أورتا لسوق ليها ماركا أريتا سير مدعين ذاتك أرماس كل جرو فراه كل جرو هبلي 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 وأوه غانا لكن نهدنا هبلي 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 دو مرة بو ويس أوقيهين ذاتك نقشدة نوع عسكو شغيستا إيه ربائين ذاتك أمودة كل عحيان إيه اسكو ملح سوق ليان إيه دوت قورت لسوق ليو arimaas waxa way arimo oo gobolko dhan u fiicnin waaye gobolko dhan wuxuu diyaar u yahay dadka noocaas inay qabtaan waliba dadka noocaas ciqaab ee mutashadoonaan ciqaab ee mutashadoonaan ha ka baxaano wax horo ay soo xalayeen doosintoodi aanta ku dhibanahay iyo wax kale noogu darin ee dib kale noogu darin marka waxa leena arimaas dad ku jiro oo naqshada naqshada dul saarayo oo ku ka shaqeysta oo bas ياش إسكو بحشين إسكو بحيين وحالينا بدات كاسيتي واح صحة كوشة غيستانو واح عن صحة هنا إيكنا أموفعين آخر دودة الدولين مدير أموفعين واجي دولة النسي وحان لو يقانا العدالة لو يقانا ماشا مقع إلا العدالة لها العدالة وعلو بحيه صومالي صومالي بريه يوضرن لما أبلي معنا إدقار المفيقن إدقار نوح لما نافي صفا لا قمر ساس ساس درت الحلوب بحي العدالة لو بحي سومالي وقتنا وحدوه ما مشى ما لقى وضع فيق معنا حد هذا أنت هنا نسيت هذا الحياة إذا قول يا كودي لي العدالة ذي كميتها هاي صون على جدي كاو كاو ذا كبسيني حافظ بول ما هاي جد كجاي سوين تقول ما يكارا إلا هاد وجهك جاي لو يخلي نوكي إلا واي ركسات درجة وحوار وكان ودور فتاة سيديتي كودي البحي محكمة صوح كنتي رحفان كا أقدم يا صوح كنتي وكا مركا دادك إسكالي وحيوليهن شرعي وليهن سيدوك لو وحا ورباهين تلاها اللي عبد الرحمن وسنا كامي دها دادك ديب وهلي لولي ديغا نداسي كولا هايين دوكومينتي كان سوبرلوغة دان أوعا سيديتن كي يوكوغي أو لباحشي لولكاس أو داد مساكينة أو عيدماء أو داد إليهين dad oo masakiin ay leeyihiin oo lagu tagriifay muddo 20 bilood ah ilaaha ma hadle oo maanta noo soo celiyay waxa qeyni dadka tusay oo maamulka hadda jira oo nagu garab siiyay xaqiiqna inaan dib u helno waxaan ka codsanaynaa dadka dhulka iska leh oo dokumentiga haysta in ay dhulkoodi loo dhiciyay loo soo halgamay muddo 20 bilood loo soo rafaaday ayaan u sheegayna cid kasto dhulka iska lana waa inay dhulkeeda u timaadaa si ayna u dhisato dhulkaas oo ah aaga sharfan ceelka bari ceelka caligii kaabada kabasiin jidka jayga buula maahay inta u dhaxaysa ayuu dhulkaas ku yaal ka tarbiila la galshay ilaa mahadii waa halgannay dadkayna dhulka iska leh waana ka soo dhicinay cadiga dhulka naga haysta ilaahay ma hadis dowladana garabayna siisay hawla bukr maxamed royal tv muqdisho suliinta maamulka kumeergaarka ee jubba ayaa maanta kormeer waxa ay ku tageen deegaanada waa la dejiyay dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubba hoose wariyeena nooga soo warrama magaalada Kismaayo Shafad Yare ayaa warbixinta warkaasi noo haya mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba iyo qaar ka mid ah wakiilada hay'adaha samafalka ee ka howlgala degmada Kismaayo ayaa maanta booqday xaruntii hore ee dalxiiska oo dhawaan uu maamulku dejiyay qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Kismaayo kuwaas oo kaamamkii ay deganaayeen ay saameeyeen roobabkii mahiigaanka ee ka daay gudaha magaalada Kismaayo madaxdii booqatay xaruntaasi ayaa waxaa hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka Jubada Hoose Cabdirashiid Gooni iyo gudoomiye xigeenka degmada Kismaayo Mudane Cabdi Barre waxayna labadooduba qeyladhaan ka muujiyeen xaaladda dadka barakacayaasha ee ku noola kaamamka ku yaala gudaha magaalada Kismaayo gudoomiyaha degmada Kismaayo oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dadkani ay u baahan yihiin kaalmo degdeg ah isagoona ku wargeliyay heeraha samafalka inay u soo gurmadaan sida aad aragtaan meeshan aan taagannahay waa dadkii roobku dhibaateeyey laba wiil ka hor waxaanu u soo rarnay meeshan cusub aan hadda dhex taagannahay
وحان اسكو دايناي اما انو انت تبرتيدا اسكو دايناي مامول احان وخي ان قبان كرنا ان ان قبانو وحان ودسناي لخدن ايو شان اسكولود بانو دسنا markii aan arintaa roobka ka badbaadinay waxa maanta aanu ka qaylinayna oo hay'adaha caalamiga ah iyo deeq bixiyasha caalamiga ah u sheegayna sida UNOCHA, UNTA, UNCR, WFP, ICRC, ARC, IOM, IMC, NRC, UNICEF iyo WHO iyo dhammaan deeq bixiyasha waxaanu ugu yeedhayna ugu baaqayna dadkan in ay taagan yihiin meesha ugu dambeysa in ay u dhimanahayaan hal dollar wax ka yar inay u dhimanahayaan inaysan haysanin raashin iyo biyo iyo caafimaad intaba inayna haysanin ayaanu ku wargelinaynaa gudoomiye xigeenka degmada Kismaayo Mudane Cabdi Barre oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in hay'adaha laga doonayo wixii ay awoodaan inay la soo gaaraan dadkani barakacayaasha ee ku nool kaamamka ku yaala gudaha magaalada Kismaayo isagoona si gaar ah farta ugu fiiqay hay'adda WFP halkan waxa taala baahi aad u badan ee bini'aadamada marka lagu qaso aad iyo aad u badan waxaan ka codsanaynaa hay'adaha iyo kuwa hadan ama kuwa kale international ka hadan ama kuwa local ka hadan ama dawladda federaalka Soomaaliya ahaatee waxaan ka codsanaynaa dadkan maatada ah ilaa 5,000 ilaa 4,000 ilaa 6,000 baa hadda sabab barakacay waxay u baahan yihiin gargaar degdeg ah emergency ay u baahan yihiin haddaan 3 maalmo 4 maalmo soo socota aan waxay cunaan aan la siinin xaaladda waxay isu bedelaysaa xaalad khatar ah oo aan la qiyaasi karin waxa ka yimaada dhibaata marka waxaan ka codsanaynaa siduu wasiirku u sheegay gaar ahaan hay'adda WFP hadda raashin ii yaalla magaalada waxaan ka codsanaynaa inay raashin gaasi dhowaan ayay ahayd markii maamulka Juba uu dib u dejin u sameeyay ku dhawaad 4,000 oo qoys kuwaasoo ku guriya beelay dadadkii ka dhashay roobabkii mahiigaanka ee ka daayay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose San Yusuf Maxamed Shafadiyare TV ga caalamiga ee Royal magaalada Kismaayo madaxweyne ku xigeenka Galmudug ayaa maanta waxa uu furay mashruuc la doonayo in wadooyin looga hirgeliyo deegaanada Galmudug State wariyeena inoga soo warantay magaalada Gaal Kacyo Safiya Sheikh Cali ayaa warbixinta warkaasi eegaysa xilli mudooyinkii dambe ay ka soconayeen qabanqaabo iyo dadaal lagu doonayo in wax looga qabto wadooyinka burbursan ee ku yaala magaalada Gaal Kacyo maanta waxa bilowday wajigii koobaad ee dib u hagaajinta iyo dib u dayactirka wadooyinka magaalada Gaal Kacyo ee burburka baasanaa ee dalka soo maray uu saameyn ballaaran ku yeeshay munaasabada xarig jarka dhismaha wadooyinka ayaa waxa ka qayb galay madaxweyne ku xigeenka Galmudug Cabdisamad Nuur Guuleed ahna si hayaha xilka madaxtinimada Galmudug maamulka gobolka Mudug wasiir xil dhabaan iyo sidoo kale golaha deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Galmudug Cabdisamad Nuur Guuleed waxaana yiri waan nasiibkii ugu horeeyay iyo fursadii ugu horeysay ee soo mara muddadii 8 sano ahayd oo aan Galmudug ka talinaynay wadooyinka hadda wax laga qabanayo horumar wadanku ma leh dhaqaale dadku ma soo galayaan mucaawad caafimaad ma leh meel walba wadooyinka biyo ayaa fadhiyay deeqa ayaa fadhiday muddo badan baanu ugu qeyneynaa hay'adaha samafalka iyo wadamada deeqaha bixiya in wadooyinka Galmudug wax laga qabto khaasatan dhinaca ay degan yihiin dadka reer Galmudug magaalada Gaal Kacyo maanta ayaan fursadii ugu horeysay helnay ilaahay mahadiis weeyaan waa halkii kilomitir ugu horeeyay oo Jijaaba waa dhagax baa la dhigayaa iyo jay waxaa hadda guushaan ugu horeysay loo qaatay halka kilomitira waxa weeyaan waa jay waxaa laga rabaa inaa anagu dhammaystirano waddankeena haddaan anagu dhisan dibadda gudaha dadka reer Galmudug ee jaaliyadaha iyo kuwa gudaha jooga waxaan u baaqaynaa in dhismahaas halka kilomitira jayga hay'adda Al-Nur Foundation ayaa maanta si rasmi ah waxaa guri iyo weliba dukaan camiran ay ugu wareejisay qoys danyar ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland wariyeena Faisal Fifa ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa
وحيدا عبارستي دي باركي صباح دمو إساعة دقيس كافريكي مغالا درقيسا ماركي بوخشا ايكو آدين حبنا كمي دو حوغان كهي أدى خيريا النور تشارتي فونديشن خويغا ايكا دقيين مغالا درقيسا قويسكاني او احكوا دانيرا اوود بدن آنو لحي نيني سوسر نول الملميت كودا تيراحان ناكا كوبانشان عرورا او أصيبي حانو كالو يقانو تشيح قلالكا إيا لبدو دوالد وقتيجي آنو غوبتاني بوخاني وحيدا هايقو قبانيين عروتو اوان اوود بدن او لحي نيني سعدان حالكا كوا كالانا ايا حي كو صاحب لا احتيفكا اذا مركانا ان تهلي كرين اني كروكعان موقالكا قود اي دسمها اويغا اي دقيين قويس كان طيرتاي ما هميد اوود بضان اولا انو اسكحيتيو دبايش حوغان اي حقاق يكولايلكا كولامان وحان هوري اوغوسي قلناي قوريغا وحبايرا تي اني دحولين اذيقيدا كلادوان اي لوغا برتي ان قويسسكا صوماليدو اي ديكتان هوي قودا انتا كدب وحا قويسكا لوغو امري اني كسو بحان قوريغا سينولتان كدوان لوغو فيديو وحير ان كدب وحلسو غاري قوب كلاي او قويسكا si diyaari in la dejiyo oo ku taala duuleedka magaalada Hargeysa isla markaana ahoy gudahan tiba ku qalabaysan adeegyada kala duwan ee looga bartay inay yeelan aqalada qoysaska Soomaalida intaasina waxa uu sii dheereeyay hay'adda Al-Nur Charity Foundation oo diyaarisay isla qoysaskan danyarta tukaan amiran oo ugu tala galeen inay ku soo saaraan nolol maalmeedkooda maadaama oo ay awood u lahayn inay u soo xamaashaan carruurtooda iyadoo intaas ka dibna carruurta loogu labisay dhar loo sii diyaariyay iyo qalabada kala duwan ee ta Soomaalidu ay ku ciyaaraan xiliyada farxadda Cabdirisaaq Saleeban Yusuf waa gudoomiyaha hay'adda Al-Nur Charity Foundation waxaanu ka warbixiyay sida ay ugu diyaariyeen qoyskan dayarta oo ay muddo dheer la socdeen xaaladooda nololeed isagoo riyi dhisaata Ilaahay Raxmaan Raxiim dadkan dadkaysan iyo muqaalkan ee wa family u saacidayo ururkii Al-Nur Khayriya family soo ee suurta ka arkaysan dhibaatooyinka haystay samir farabadan la soo galay anagu markaas sidii caadada noo ahayd inaanu caawino hadba wixii aanu ka gaarsiin karno dadka tabaaleysan sidoo kale waxaanu ka soo bedelnay noloshii hore ay ku jireen haday tahay guri iyo hadii ay tahay dhinaca wax qabad kaba waayo halka waxaanu ka sameeyney meherad iyo guri isku xiran een iyada oo inta ay maanta aanu qabanay aanan kaga hadi doonin ilaa inta aanu insha Allah Ilaahay nala garab gali doono een waanu saacidayna een indhihiinaana idin macallina sidoo kale waxa isaguna halkaasii ka hadlay Sheikh Cabdiraxmaan Arti Qaalib oo isaguna dhankiisa sharaxaad ku baxayay luqadda afka carabiga ku macneeyay tubiga farxadeed ee qoyskani la kulmeen Allahu ta'ala ana maaleena hadii lahadha an nara a'mal khayriya li wasnu al khayriya wa qala al fi'lu daiman huwa yaani atharu akbar min qawl فما شاهدتم الآن هنا في هذه الغرفة هذا هو بذاته يعني شهادة على هذا العمل الخيري الذي لا مثال له في هذه الأيام ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفق هذه المؤسسة لما فيه خير العباد وكذلك بتخصصها بأطفال ذوي الحاجات الخاصة intaas ka dib waxa ayagu nadareen kooda ku aadan maanta iyo maraaxilkii nololeed ay soo mareen oo ay ku tilmaameen inay hayaan kuwa adka ka hadlay goobta Yusuf Aden Ali oo isagu aabaha dhalay carruurta iyo sidoo kale Fadumo Saciid Jama oo hooyada carruurta dhashay oo iyaguna dhankooda mahadnaq ballaaran u jeediyay hay'adda khayriga Al-Nur Charity Foundation iyo mas'uuliyiinta horkacaya oo hormuud ka yihiin Cabdirisaaq Saleeban Yusuf iyo Ifraax Haaji Maxamed Maxamuud iyaguna yidhisaatan Aden Ali waxaan lahay ninka carruurta dhalay ee aan waanu mahadnaqaya aan hay'adda Al-Nur Al-Khayriya waanu mahadnaqaya aan waxaanu ku jiray markii hore nolol aad iyo aad u adag ayaanu soo maray dadka xanuunsanaya waa shan carruur ah shan toba ay soo xayaan shan toba barlasiin aan nolol aad iyo aad fardan ayo aad u adag baan la soo maray aan waxay hay'adaas ii qabteen wax ii qabta islaamka oo hore maan arag anigoo Fadumo Saciid Jaamac waxaan u mahadnaqayaa mas'uuliyiinta halkan joogta maanta waxay naga caawiyeen tabaalooyinkii haysatay Ifraax Maxamed iyo Cabdirasaaq Saleeban aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Ilaahay iyaguna ka xasanaad siiyo marxabadan ku jirnay maxamed adag bay hayd dadka iska tabaalaysan baan u hayn in badan oo ay na caawiyeen oo wax badan bay noo qabteen
تبرعات كان مانتلو في دي قويس كان طيرتا ايان حين تيوغور يسي هاي ادى اخيريغا انور تشاريتي فونديشن او يقفل يسو مقالة دارجيسي يمقالوين كلابا يدو انت بضانا دبقال حوغان كوايسا قويس اسكا طيرتا يمراحل كودانولود اي حد كوسوغا يهين يدونا قوب تلا يكو ترمامي حيليغي ان كوسوغا اني كوسوغا يهين قويس اسكا لي او يسلي هاي اداني اي دكسيسي ايوغو نول مالميت كودا يمراحل كودانولود با ايوغو ورحيسو وفيسل محمد ادم فيسل فيفا تلفيشك عالبيك رويال تي في مقالة دارجيسا shirkadda xawaaladda ee dahabshiil ayaa maanta lacag waxa ay ku wareejisay gudiga dhisaya oo gacanta ku haya dhismaha wadada lagu wado dhawaan in laga hirgeliyo gudaha magaalada Buuhoodle sida warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyeena Qadar Cawl Ismaaciil xilli muddooyinkii dambe magaalada Buuhoodle laga waday dhismaha wadada dhexmarta magaalada ayaa shirkadda dahabshiil group waxay lacag ugu deeqday dhismaha wadadan oo in muddo ka socotay magaalada Buuhoodle munaasabad lagu wareejinayay lacagtan ayaa lagu qabtay xarunta shirkadda dahabshiil ee magaalada Buuhoodle iyadoo ay ka soo qayb galeen culimo aqoonyahanno isimo cuqaal iyo qaybaha bulshada iyadoo maamulka shirkaduna uu goobjoog ka ahaa lacagtan wareejiyay ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Sheikh Cabdi Casiis Ismaaciil Garad Soofe oo ah maamulaha shirkadda dahabshiil xarunteeda Buuhoodle isagoo halka ka sheegay in shirkaddu ay dhismaha wadada ku darsatay lacag dhan $20,000 halka jaamacadda Bariga Afrika ay ugu deeqday $20,000 taasoo sanad walba la siin doono waxaan idin soo gudbinayaa salaan aan idin ka wado gudoomiyaha shirkadda dahabshiil Maxamed Saciid Ducaale salaanta kadib gudoomiyaha shirkadda dahabshiil markay u tagtay codsi uga yimi golaha deegaanka ee gobolka Cayn iyo dhammaan bulshada qaybo badan oo ka mid ah gobolka Cayn ay ku dalbanayaan taafle iyo taageero inay u geysato shirkadda dahabshiil deegaankan Buuhoodle wuxuu uga jawaabay runtii si farxad leh una soo dhaweeyey gudoomiyuhu wuxuu ugu daaqay jidkan loogu talagalay in laami la saaro dheertiisuna yahay 4 kilometer ee lacag cadadkeedu yahay $20,000 ee waxaa kale oo gudoomiyaha shirkadda dahabshiil Maxamed Saciid Ducaale ugu deeqay jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle lacag sanadeed dhan sanad kasta inuu siiyo $20,000 tii ugu horreysayna ay noqoto sanadka 2014 iyadana insha allahu tacaala gudoonkeedu galabtu dhacayaa gudoomiye ku xigeenka golaha deegaanka Maxamuud Cali Faarax iyo maamulaha jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle Dr. Cabdishaafi Axmed Cali ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay iyagoo oo u mahadceliyay shirkadda lacagta ay ku wareejisay waxaanu in badan u mahadnaqaynaa shirkadda dahabshiil oo nagala qayb qaadatay horumarkan aanu wadno oo imanka ah wadada weyn ee magaalada dhexmarta ee wadnaha magaalada ah oo ay baryaha bashar ka socotay iyadoo shirkadda dahabshiil aynu codsigii aanu qoranay annagoo ah golihii deegaanka iyo isimada gobolka ay nooga soo jawaabtay si degdeg ah ay nagala soo qayb qaatay horumarkii aan wadnay ayna bixisay lacag $20,000 ah waan u mahadcelinaynaa waa horumar weyn oo ay ku tallaabsatay dahabshiil waxqabadka deegaanka iyo dadka ay wax u qabanayso waanu ka gudoonay lacagta $20,000 ah ee sanadlaha ah ee dahabshiil ay ugu deeqday jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle qaybaha kala duwan ee bulshada oo ku jiraan cuqaal aqoonyahanno culimo oo diin iyo bulshada kale ee halkaasi joogay ayaa iyaguna soo dhaweeyay shirkadda dahabshiil lacagta ay ku wareejisay dhismaha wadada iyo jaamacadda Buuhoodle salaan ka dhacay waxaan halkan uga mahadcelinaynaa guud ahaan shirkadda dahabshiil khaasatan manager-keeda guud Maxamed Saciid Ducaale iyo dhammaan farac alaamihiisa shirkadda mahadda saddexaad waxaa iska leh shirkadda dahabshiil waa dhaxladan aynu fadhino qabanqaabisay waxay ku mahadsan yihiin mushaarakada iyo ka qayb qaadasho ay ka qayb qaateen ugu dambeyna waxaa munaasabada soo xidhay isimadii goobjooga ka ahaa munaasabada Sultan Saciid Cismaan Cali iyo Garad Cabdillaahi Garad Soofe oo hadalka isaga dambeeyey ayaa munaasabada soo gabagabeeyey oo loo xusayo
وحتر كوينا قيمة عليه محمد سعيد وعالي شركة دي سي دهب شيل تاجر داي كل جي ستي ما أنت مشروع كف صعدة وتضع لا بقى لقدي بيو مقالة دخلنا شركة دهب شيل بنو شركة دهب شيل هورنا وارلو شيء يصير سودان كو شيء يركرا وحورو بدلين وقلتي هو دعوة رئيسي سي مارتي لكن كمبوه اللي تشتوي إذا تصعون إياه الجوني شد عدا هذا المرة يلام يلا قد قال الجوني كعمل بي بس وحن لي جزاك الله خيرا قفل وانا وحن صلوا سبعة وبيسكلي تيقد العقيدة شركة الذهب شيل وجود يقدر اسمها وضد إيه كم عدا أي نقول يسأل عقتي وجود بدنيد أو أي كود يقدر شركة كشقة يصدقان كبوه لا خضر عول إسماعيل تلفيشن كعالم جاه رويال بوه لا امتحان كشهادة جاه فصل لدى أفراد دكسجة سرى إيه سديدات دكسجة دحيع يا ما أنت سر رسمي أو حي وقفر من جودها نصو مال الآن وأنا مقال هذا هرجيسة إسكولا دكوية لا سر رسمي أما أنت لوجو فريست امتحانات كاسي وليهنا باتري كوسار أيا واربحين تورقاسي نوغسو دري مقال هذا هرجيسة وحساك الرسمي يوغا بلامي جيغا سومالي لان ابتحان كي شهاديغا هاي فصلاد افراد دوكسيغا ساري ايكو ودحي فصلاد ستيداتكا ابتحان كني شهاديغا هاي ساكا بلامي ايو افرستان دوكسيادا دحي ساتح يطبانكون ايا ساتح بقولو ارطاي سيدو اوكالان دوكسيغا ساري ايو افرستان تطبان بقول ايا ساقال ايو تطباتان ارطاي قوبا هاي ابتحان كني كسعدا ايا ها تطبي ايا ساتن قوبود سيرك وحبرشاد الصومالي لان سبسم عبد آذن وكو هلين ييكو دوميها امتحانات كقرقة داود احمد فارح ايا ساك بغضي قوبها سي امتحانكو كسعودي كواسي وفصل فصل اوكال ييتي تينا يينا حالطة امتحان كيارتايدا وسيرك وحبرشاد ايكو دوميها امتحانات كوورباهين تلاها اللي ايا شاقاي مركو قهر ساعد باندين كوهن باليين ايا سلاف يحنا دو سودي هرقرودين waxaad arkaysaan in diin ku arkaysan waxa halkan laga baxaya waxa weeye iyadoo ogtiin in shalay iyo duraadi ay baxayeen goboladii imiga halka waxa la qaybinayo waxa weeye xafiiska imtixaanadku Hargeysa gudaheega goobaha ah waa ila 73 goobood oo isku jira ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe sida darteed halkan ba aroor walba maadooyinka maaldada la galiya laga qaada imiga wixii na dhaafay baabuurta qaaday waxay ahaayeen waa maadadii imtixaanka ay maanta la galiyay oo ah maadadii diinta markaan idin sheego tirada ardayda hadaan idin sheego saaka dalka u fariisanaysa imtixaanka waxa weeye dugsiyada dhexe waxa u fariisanaya 13300 arday marka la eego khariidada Soomaaliland koona ila koona dugsiyada sare waxa weeye 700 iyo 97 arday ayaa dugsiyada sare u fariisanaya waxana ka qayb galaya dad shaqaale isku jira ciidamada bilayska iyo hawl wadeeno oo gaaray 2200 saadartay waxan saacadu markay goor dhow ay noqoto 8:00 subaxnimo waxaan rajaynayna dalka oo dhan inuu si toos ah ugu bilaabo imtixaanku ku gaaray waxaan filaynaa in saaka in imtixaanada 8:00 loo furo caadi u bilaaman ilaahay waxaan uga rajaynayaa ardayda Soomaaliland sidii Soomaaliland u guuleysatay in ardayduna u guuleystaan waalidkii ku soo tabcaynay in ay tabku wanaagsan aad u wulban u rajayn arruurtu waxa weeyaan had iyo jeer warwar badan baa gala qaar ba imtixaankii qaar ba macallimiintoodu diyaar wixii weyn ugu bateen marka sanadkan waxaanu sameeyney laba arrimood baan ku bedelay waa mid waxaanu ka bedelay in imtixaanka wasaaradu uu sameeyso oo aan macallin dibadda looga yeedin si arruurtu kalsooni u hesho waxa kale oo aanu ka bedelay imtixaanadii la qaadi jiray dhanbaanu buug ka sameeyney oo arruurta dukaamada loo dhigay si ay u qaataan oo u akhristaan marka waxaan isleeyahay intaas waxba ka tarisa arruurta inuu waxa weeyaan warwarka mooyaane arruurtu waxaan waa waxay dhigteen wax kale looma keeno laakiin si had iyo jeer hadii ay shaki ay dareemaan ama ay yiraahdaan macallin baa macallinka iskuulka ka dhigay imtixaankii ku jiray ku diyaarinayay waxay ku yara keentaa warwar warwarkaasi uga boo sanadkan waxa diyaarsay wasaaradda waxbarashada danka kalena ardaydii saaka imtixaankani u dareertay oo warbaahintu wax ka weydiisay dareenkooga ayaa yidhi adiga waxaan ka socdaa Sheikh Cali Ibrahim Secondary School dareenkaygu aad buu faraxsan yahay maanta imtixaanku waa inoo jilicsana oo aanu ka shaqeynay ardaydii dhamaan waanu salaamayaa Sheikh Cali Ibrahim waxaan idiin rajaynayaa guul raxiin alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta ay taariikhdu ka weyn tahay bisha June aad baan faraxsanahay because maanta waxaanu baray imtixaankii foorada
أنا كسرت دكتور شيخ راشد شيخ يوسف سكرتير سكول هذا المانده فرحان وحنا سلام يا دمان أرضي دكتور شيخ راشد شيخ يوسف أنا جو كهذا ليا فيكم مقعد سكول كان شيخ راشد يوسف أنا وحنا وسلام يا وسارة أخبار شذا أيقوا هرئيس وسيرة مرسمس عبدي آذن madaxweynaha dhulmaan dawladda oo salaamay aad baan imtixaankana intii uu socday imtixaankani ma jirin wax cabasha oo dhinaca ardayda ah balse waxaa jiray arday la sheegay inay tahriibeen maalmihiina soo dhaafay oo saaka imtixaanka gali lahaa si kastaba ha ahaatee imtixaankani ayaa la filayaa inuu muddo socdo Badri Koosaar Maxamuud telefishinka caalamiga ah ee Royal magaalada Hargeysa kulan ay isku yimaadeen wax garadka deegaanka Dharkeen ayaa waxa ay ku cambaareeyeen dilal dhawaan ka dhacay deegaankaasi oo sheegeen inay fuliyeen ciidamada hoostaga maamulka Qaatuma wariyeena noga soo waraba magaalada Laascaanood Xamse Darwish ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya shir lagu cambaareeyay dil deegaanka Dharkeen ay ka geysteen ciidamada taabacsan maamulka Qaatumo ayaa lagu qabtay deegaanka Dharkeen gooye ee ka tirsan gobolka Sool وعن شركات السجوبيمي عقاشة وحقرت كوضياشة دغنكا اي ديغانكاس اي بيشا خير عبدي او كدع اي ديغانكا داركين قوي او ديال دغمي داي كمي دهايين وكيلك قرادك بيشا قر عبدي قراد صلوب علي قاس كيف عاقل حسن محمد فليبان اي سلطان محمود حاتي اسماعيل اي صحافة دوغور بيحي اي وشيرك كولنكا اي سيداي وحو يهين دا عددي كدع داي ديغانكا وحاكلوي الشيغين بيشو خير عبدي اي عمبارين ايسو سياسة دا علي خليف مليك اي او كودو ديغان ندر داركين اي سيدو كلي ساح دير سيدو كلي وحيو دياشاني وحبا كمانشيران كو تلمامين او راهي مدوين كي وقدن بيه سعافة دا لقبا اهلا يوكو صاف سند عدد داركين وحينا كشيغين ان هذا اللادا سعافة دا اللو مارين اي اي هايين كو حقيق دا كفق سرق سلا لولا اي باوحا لليه اي قربا بيشوغا emesho difaley hadal waxa media la gariyay si loo warwareejiyo oo gar looga dhigay inay loo wax loo warwareejiyo inay baabuur qabsadeen inay dad qabsadeen inay diideen saasadana ka daawalay waa la gariyay waxba kaba jiraan been been qaawan caraf oogi caaw been qaawan asal iyo raad midna lahayn taas inay tahay dibashada weesha waxa naga xun run marka la sheego kun marka la sheego waxa naga xun beenta la sheegayo ee caalamka inooda lagu jeedinayo in ilay waxa ay sameeyeen oo waxba ka jirin taasna intaas horta kaga tagin waxa kale oo idin sheegayaa nimba wuxuu yaab baan arkay yaab kalaan arkay oo yaab saddexaad baan arkay yaab baan arkay waxa ay dadnimada intaa laga warba sameeya yaab labaad baan arkay waxa la yiraa candhufad isku sameeya يا سيدي حضرك وحاليني هذيك مصر يا مالتي مصر وحال ايام اللي مدحويني خاطبوا وهذا يرسل حالي وهذا المدحوين نخبه ذاتكي هذا اوسخ حال انو السوق انو كدر فيها صحافة القريب اسكت بها الله اسكت بها الله وصحافة القريب ما كان لاي علي ها ها بوليدته ها اللي كان ادري بوليدته هذا على غاشك ورق هذا تري قهاب يهو أنا غريها جديد تري على غاشك ورق قاحدة وقريد تري أنا ودا قرصة قافة دي اللي أعطي هاي صغوبة من أبد واحد غير توايابي فهد ميل سكف بدا وان عيد سيد قوصا وان عيد وحييني وحدا دي اي تورين هزدا لسلا دا سيدة سرحلي موصو ويراري حالو سو ويراري سيد نقو signa kharaas ee tubiga waxaan laga soo weeraray magaalada aan fiilaan deegsnahay oo saxdheer la yiraahdo waxaa dhintay waxaa laga dambeysiiyey raggii sidaa u dhintay iyagaan dibna samayn cidna wax yeelin cidna goosan waxaa laga dambeysiiyey waxyaalo aan ku qumanayn bini'aadminimada waxyaalo aan nin weyn oo sheegi karin marsin waxaa la yidhi nimankaasi sid bay boos nimankaa la laayay waxay ahaayeen niman xabkasaliina haddii hadda meelo kale loo fusilaya gaadu baato waxaa lagu weeraray ee u dirayna waxay kasbadeen meehe waa wax moo maaraada oo ka soo firay waxaana laga laayay
وحنا لقيت يا سحدر وحنا لقيت يا ثو مارا هذا وهذه بعيرة دركيرة يا كبار هذا كفر يسنتي فالكاسكال لما ورن كرو ده بقصة ترى ما يستي هذا هو حوار كراش سياسيين تهوا وين أما ما لحوين هالشيءان يا مس سياسيين هالشيءان يا مس الجوان هالشيءان يعني أو شاسو هؤلاء كذب يعني ما يستي وحنا كوع بين إنسان مركي دي أنا عبي يجي ولا كورة واقعي وشيختي إني فلك أكتم بيجي شجع فلك أكتم إيه أنا وقبيل خاتم أنا سياسي جحمر كيمي الدولة دي فدرال كيمي الضب ككله شري سحلير إيه نركين إيه صدح من ما نقول إيش خاتم هدا أنا نقول هاي نمر دول بانت هاي وحن سعد عبد الرحمن أحمد حن صدرويش لفيشك عالمي جاي رويال تي في لاس عنود waataay daawadayaal warkiyood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London inta ayaan ku soo gabagabeynayna warka waxa idin la socodsiinayay anigoo maxamed abdii salaada inta warkan warkii xiga ku kulmi doono dhamaanteen waxa idin kaga tageyna sida iyo nabadgelyo wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh